ورسودو سودو. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم سودو عد مجرى والله يبارك فيك. عد ما يسأل عد ما يسأل. يس اور نو. هاي قبنيو قرد نولو قرد محمد نالي الله كبرك عمر نولو ويه ويه وحير انت دتك سيرة قارية تلير بان نوهية مانتي تلير بان نوهية تلير وان بدنين ايان الهي ذنكي نوهية يا رسول خير الله يدسيه سلوه سلوه ميزيكينا دوي برتينو وطارك تسيسو بيجايا لكن حقا كوريوغرافيكا كي يردي من إن لا يرى بدلو وهم كلام قرنسا يا ما شاء الله فكي سوالي دوي يقوم بكوار بيرك البيدين الله بركة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد. وأما بعد عشان سنجلا سيسمى ليلة داد كان مقالوين كودالان حلوغو تلقل قرر حدا يفتين كبادان وحضر كسانين سيدا إذا قول كتشيرو بحاشا قشان دو حلقا مسؤولوين حتى انو سوماليا كي يهو مقرسا دوكا سومت It's called سنجلا بركا الله مباهرا وحلو باهاي هاي بحال ليلة دو اي جلاس أهد بني دي السلام يا المدريال. السلام عليكم ورحمة الله. المدريال هو حكى لي مسو قلن بريا أنه دكتين هو أن قابس بان نقضي وصدي هورا مقرانسا دي مقرانسا هذي يركي ترتين إما ركتان خنتين هو حيقو عن وحيا بدن أن يقو حيرين أي درتين أي كم مرمو ويدي أما كفر سو ويدي أنا دبو دكتوه وكانت الله ديان ملاها كريد يتشري آن مقران سيارات شوشيو كفتن كي داخل اي مقران سفر كفيق يقودها دهدي سنة وان شوشيي مركا وحن كاد لي انا بقضية دهارتي اونا مركا لي هو ابان شوشيي ميادين دو ويتارك تانا انا بچارتين كوشيغي مقعية ديانو بحيي
حمدني حمدني ما جايا أما محمود سليمان ما جاي مئة بقشين وما يسوم ما تي واحد ويسلط والبحيل اللي جاي اللي كذا والله صرنا في الرماها ملك أذق بين مريسا غير كوا مدمك ما جايب سرا قويسكي هالبو النقضي مركات دي محاد كلا قايبين أول بانوك ما تعلن أنا كلا قايبين ودكفتك يقود قرنسي هالكو تاقنان شري مركان سنسبارو بحيي محمود سلابان هي ضد بدن أد إلى علوك ويقو حناقه مركان سنور المادر عكس أدكتا ورسنسبار هديين أن سنسبارو ولا الكي سمي حانو كلا ناس وابا مور نموضة بل سويسكو ابترسيمة يهيب منين فيها والله ورطة دي حتى بتقال كي قد ايان حمان يرقو تشينا يا وحمان سليا يا رسعيا إذن ما تنبعي دات كيدين كانوا دي كتشالة واي وح نولا وحيسك عيلين كانوا مشارتين باتشلة دارو دور نمرك اللي سوقي قيل له وكو السلامين هذا نيكي رير اوضل صاحب كي اد بانكو السلامي سودو صاحب سودو مركا واحد دوريا هل أرينو لنا الذين شاقوا ما تل مدريالو horta yana ka tagine waxaan doonayaa inaan hanbaliyo iyo salaan iyo bogaadin nin weyn ka timid aanu diroshanayaa fartanka xubnood ee layno caymay ama layno doortay koor dhici maayo falan ayaga ka bixin maayo bini'aadamku waxa lay weyn waa ma arrinkeen noqdo ama aqbalkeen noqdo marka de arrinkeenka raacaya oo mar hadii la isla gartay 45 ka in xilka lagu wareejiyo aad iyo aad ka culus I have got nothing else to say but ilaahu u fududay xilka iyo culayska faraha badan leen la saaray ma dhib yara nin loo diray oo leeyahay war dhulbaante u tali dhulbaante u tali nin la yidhi waa nin waraabe loo dhiibay libaax loo dhiibay leen labaad lagood sii qabo karkaado hayu isku ku qallici kara oo adiga waa naftaada kale magaraysa khalkhal galaya marka waxaan leeyahay ilaahu fududee ilaahu ku astur ilaahu dariiqa santus ilaahu aragtidooda iyagana mide khilaafkoodana yaree danta reerku halkay ku jirto ilaahu tus danta reerkuna laba maaha maanta waa mid keliya reerkaasoo gaari si taaga oo somalilan ka soo go'a ilaahu taalana waa faji ilaahu dariiqeeda cagta noo sar reerka iyaga anaan sidaa ku kala ceeb lahana iyagana ilaahay inuu garansiiye inay la baxaan ciidamadooda dhulkooda ay ku noqdaan dhiiggooda ma jeclin ku farci mayno ma doonayno ma nihin dad ciil qabayaal oo arsi iyo balaayo haddaanu arsanayno dee ingiriis waanu kasoo arsan lahay ingiriiska laftiisa ayaan magaalada london waanu joognay ayaan waxyaaba ay magaraysa adduunka ma doonayeen taa inaan dhaafiyo laakiin waxa weeye dee waa shalayna shalay ahayd maantana waa maanta saasaanu anagu u dhaqannaa waana dhaqanka goobta ilaahayna kaa nagama duwo intaa markaan soo dhaafo guddiga sharafta leh aan salaanta u gudbiyo waxaan leeyahay allah idin la qabto kulli anigii intay dhagaysataa waxa weeye idinka hor iman mayno idin criticize grain mayno tanaaqud fara badan idinku samayn mayno bulshada idinku diri mayno idinku soo jeedin mayno allah idin la garab galo hal unbaan idinka codsanaya aynu isku xidhnaano guda iyo dibadba weliba transparency-ga wax ka wanaagsan ma jiray.